مرة بعد بان دي صورنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن فيديو كلا يجا بحي موت سودو هذا بان دي سلام يا فرطو فيديو جي عندو بايو دو يجا بحي موت إن صوب بوست كريبان سلحا إن بان دي سلام يا ميل كستو تشوف تامي إن واحد شرطة من إنا قولي برواق الله يلاحظه خالد قولي برواق ما قاع كلو ملاي مكلب حي خالد قولي برواق ومر كان إذي أخريو بيرسنال هانديسة خالد وانيك وزارة ورفافين ده هايستا هاي بحاوة إنا ذير كي إنا ذير نمضى مر كلغي مدن وانينا نشار نحي إن شار عن سيكلة جند إلا بدو دكوري رونتي وانكو أقل شيء وانكو أقل يستي وحد لأي أبو ونكسن وحد شيء هو يو ونكسن وحكى سوتشي ذا فاملي آد ونكسن إن واحد شرتها تا وزارة ورفافين تو قبصة ذي إن تدكي وزارة ورفافين تا كود دلن قاري هي إيه إن ما دي انتا سودك الشرقيني بواد اكتي موحو كلا رغمي تدكي بلاعدا كا حلق قادستو مهي ماها تدكو حلق ويكا تاقان قفنا حلق لامو دلن وحكى ونكسن إن إنو اسكوغو يالو دهدا كالايا وصوف ليسيو دا حلقي وان ديكا وضا قادي dalin yar tasan dibe dalin yar sana la shaqeeya en runti aad bi muhiim u ahay iyaguna kamay hor imaadeen way la shaqeeyaan laakiin respect laanta oo inta wadax kaga qaaday oo waliba idin la kulmi maayo kadinka askar isku dhigay askarta markaa isku dhigay muusan bixi baan askari ka haysan marka aad baan u dhaliilaya imikana wuxuu keenay inuu reer af laga deeyo inuu qabaayil af laga deeyo waxaan leenaa anagu lama qabno namana metelo شخصية أي قبيلة هانا نجوم مثله الشخصية هانا يسقون بس مثله حتى فهم لجيز وكذا شيء نم مثلي كلو نينك قولي جاي هو يدي كل ما طاي نينك قولي جاي هو هذا عشان عروت إيه أبيه كل انتي هو يدي كل انتي ولا شيء كويس تا أي ولا شيء وقال له رح تطلع تعايلون طحي يجي بعنيك خال عقد أي دي ما يقولي جاني البنية وتكاسنا نين كارير كي ولا شيء غير كده ورونا وعي نينك لنا عمر هنا een waxaan idin leeyahay ninkaasi waa nin dhintay waana nin caafimaad qaba ma because aqliga wanaagsan anigu dumari ma samayn karo inta waxu isku maray anigu dumari ma samayn karo marka waxaan idin leeyahay xaal baan siinayaa nimadii wasaaradda warfaati waxaan leeyahay ma guurtaa tii nidinku qof kastaas qofkii si fudud u imaada si fudud u tagaya een xasan yarana waxaan leeyahay wax samaysay waa lagu jiidaa waa caad shugul xariirnayada sidoo kale waxaan leeyahay shugul xariiray waxaa tahay baahda wasaaradda warfaafinta een ragga waaweyn la waqtiyadii ay shaqeynayeen bad shaqeynaysay marka waxaan leeyahay kulli wax badan waad u tuli weyday dumar baatay kugu talaxtay imaayay waxaad samaysay khald buu ahaa markoobaad iyo mar labaad een iyada taasan ku dhaafaya inamada wasaaradana waxaan leeyahay xaal qaata allahumma salli ala muhammad een maguurtaatiin waad joogaysaan dhalinyarta lama gacaabina waxaan leeyahay idiga ma xuman nimankan waa in namadii idii soo gacan qabtay maalinta wasaaradda timaadeen laakiin inay gunnimo qaataan oo bahdilaad ay qaataan absolutely fool xumayahay bahdilaad bay qaadan waayeen laakiin kama xuma inaad idinku wax noqotaan kuwii wax idiga dhigay wasaaradda idii soo geliyay TV-ga idii soo geliyay waliba idii soo gacan qabtay waad ogtihiin inay ku jiraan inamada cusubna taasaan ugu jawaabayaa talabaadna waxaan leeyahay hablaha laf lagaatay amba qabiiladu af lagaatay annagu reer ahaan lama qabno waa isaga keligii ninkana nin caafimaad qabaan uma aqaano ninka magac iyo hooyadii bixisay iska bedelay please mar labaadna waxaan idiga codsanayaa in aydan ku sheegin guri barwaaqo guri barwaaqo wuxuu ahaa aabo qaaliya wuxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan jaar ahaan iyo tolnimo ahaanba nin aad u dahab u ahaa marka nin loogu mateli kara ninka maaha please mar dambe ha ku sheegina guri barwaaqaha ku sheegina ma matalo mana noqon karo marka waxaan idin leeyahay ninka qeyrkii loo xiiro waadna soo qoyso ninka faamiligiisii daaf waay runtii ma dhaafayo cid kalena dhowaanna waa la bedeli doonaa waxa igu walaahiya siduu ku socdo nin sii joogaya maaha marka idinkana yaanay hadal xun idiga tegin allahuma salli calaa maxamed aflagaadadii dhacday waan ka xaal marinaya hablaha ilmaadeen raday tolkay waxaan leeyahay ceeb iyo caytoona magaydaan mar cadbeetiin xareed baanan idi saaran qabiilahaana nama matalo imikaanadii sheegay mar koobaad iyo mar labaad bee
ninka magaca beenta la baxay nama matala anaga magaciisana ma aqaan runtii inaan bartana ma jecli qofka noocaas oo kalena qof la baran kara maaha waa dadka laga dhuntay la iska qariyo cidda usoo weliba ha usoo jawaabina baana doonilaayo qofka usoo jawaaba waa qof lamida aniga maanta jawaabtaana waxay keentoon inaan dadka ka raali geliyo khaladkaas ka dhacay marka waxaan idin leeyahay walaalo mar koowaad iyo mar labaadba xaal baan idin siinaynaa hayb ahaan qabiil ahaan ilmaadeer baanu nahay haddaanu nahay laakiin waxaan ka raali in annagana ma matalo odayaashayda ma matalo reerkayaga ma matalo annagu haddaanu maqaahin lahayna dadka aflagaadeeya ma nihin dadka tolkood ereryadana ma nihin dad cid xumeeyana ma nihin haddana maanta dad xumeynaya ma nihin waxaanu idin leenahay wixii hayb ahaan magaxayaga idigu soo gaali waanu idiga raali gelinaynaa raalli ahaada mar koowaad iyo mar labaadba lama qabno odayaashaydu lama qabaan hablaha iyagu lama qabaan annaguna lama qabno war sacad muuse waxa tobiga laga hadlaya ninkoo soo bara horto dib ugu noqo walaalo waanu idin raali gelinaynaa maxaa la dhahdaa ninka magaciisa ma aqaan muxuu ahaa magaciisa ma xusuusta xitaa ninka wasaaradda warfaafinta haysta nin siyaasad galay maaha nin dowlad wax ka qabtay muu ahay nin dee keligii habeenii maali soo jeedo wax qorayuu ahaa inta badanna qoraagu qoraayo badan bay igu soo koosan dooneen qoraaguna wuu iska saamilay baday markaa intii ehelu cibaadihiina kuma yara khafiifto ee diinta sii haysata inta biladiini laakiin dadka qoraaga inta badan way iska yaraa hawlahooda cirka ah marka waxaanu idin leenahay xaal qaata ina guri barwaaqo khalad ku sameeyey maadaama magaca aabihii annaga nagu soo galay waanu diga raali gelinaynaa sacad muuse ma kama hadlaya aniga xayb ahaan makaahi lahaa baan ka hadlaya sacad muuse marka laga yimaado qofku maanta wax geystay aniga waa qof aniga ilaahday arkay markaa waxa weeyaan inaan wixii qalada un toosha qabto markaa waxaan idin leeyahay damiirkaygu uu siin waayey khaladaadka jira inaan u adkaysto runtii hore igama idaan baran inaan fideoyo noocan oo kale ah soo duubo oo ah inaan qof ku ataagayo no farxad baad iiga barateen qosol baad iiga barateen barnaamijyo kale aanoo ka hadlay aad iiga barateen iigama idaan baran waxaano ka hadlay laakiin waxba igu kalifay marka waxaan idin leeyahay maanta dulqaata isha dhow insha allah waa la bedeli doonaa wasiirka wasiir walbana waxaa lagu eegaa waxaan leeyahay inamada wasaaradda warfaafinta ka tirsan amba inamadii la xumeeyey waxaan leeyahay muuse bixi waxba idiguma samayn nin kasta wasiir kasta wuu magacaabay wuxuu u qabtay muddo kooban uu waxqabadkiisa kaga eegayo markaa muuse waxba idigumuu samayn nin wasiir buudiisa magacaabay waqtigii lagu eegayey markuu arkana wixii qaladaadii ka imid iyo wixii qaldu waa laysku miisaamayaa un markaa ninkii qarankan waxba u qaban waaye amba wasaaraddii wax ka qaban waaye wuu iska tegayaa kuu kalunbaa la keenayaa wax broblemna ma laha annaga idin raali gelinay wixii idi soo gaadhay annaguba waanu idinla dareemaynaa aada baanu ku xumay mar koowaad iyo mar labaadba inuu khaladkaasi idi soo gaadho mana geydaa shaqada laydiga joojiyeyna way iska caadi wax badan baa idii saxmi doona waqtigu wuu hagaagi doonaa xumaaniyeyda idi geli xumaanba umaydaan dhalane inamo badan oo hayb ahaan isaga wadaagaan ayaa idigu jira kuwa la xumeeyey oo lamida markaa ha u qaadanina xitaa hayb ahaan ha u qaadanina inay wax kale jiraan boqol jeer baan idiga raali gelinana wixii idigu dhacay hablaha la aflagaadeeyey cido kalena xumaamad baa idi saaran baan leenay xariir baa tihiin cay ma geydaan ceebna ma geydaan anaa xaalidi siiyey oo walaashiina reerna ma matala isagu waa kelihii ninka usoo jawaaba ana kolay waxaan isleeyay waa qof lamida uun waxba ha usoo jawaabina problem isagaa iskugu filan dhibaato isku jawaabidna isagaa iskugu filan kolay qofka caqliga caadigii markuu khalad qofku waa bilaadana uu qaldami karaa laakiin qofku markuu marka dambe is eego dadku inta badan isaas axaan anigu waan xanaaqaa waana faasa laakiin marka dambe isisaabiya maadaa qaldan maanka marka haddaan qaldani waynaan raali gelin bixiya ibni aadan bayna waynu qaldami karnaa laakiin qofkii aan qaladkiisa kasoo noqona xumaanta uu sameeyey aan garan qof maaha marka runtii aniga ninkaa reerkiisa amba walaashiisii la dhalatay amba gurigii aabihii hooyay xasuustii faamiligiisa ku socdaa kolley cid kalena uma dee aabahii la yeey
waxaan idin leeyahay qaata wixii digaga yimid waqaf aan caadi ahayn anu qof normaal ah uma aqaano marit walaalaysa ugu yeesho jawaabaya baa ki doontaan laakiin anigu waxaan leeyahay magacii aabahayna maan ceebayno aabahay xaji cabdiraxmaan buu ahaayo golaha guurtida ku jira sharaftiisii wanaagiisiina waan xambaarsanahay alxamdulilah oo waxa weeyaan waxa xun iyo waxa wanaagsanba waan kala aqaanaa qof lama xumayn karo qofna ma caayi karo waxaan ku leeyahay magacii aabahaa baad hoos u dhigtay oo kii annaga kii guud ahaan baad hoos u dhigtay ee kii korkaad hoos u dhigtay waxaan ku leeyahay qofna matala annaga matal qof xunna qof ma matali karaba aad baan idin salaamayaa waan idin raali gelinayaa mar koowaad iyo mar labaadba xaal ka qaata wixii dhacay allaahuma salli calaa maxamed aad baan idin salaamayaa fiidiyogaygaasina wuu kusii jiri doonaa in badan dawad arki doontaa idinko isagu kasoo jawaabaya insha allah aad baan idin salaamayaa walaashay aad baan u salaamayaa qiimee nolosha naagta quraata ila dhiiga ila damiirka waxaan u aqaanaa qiimee nolosha anba jecliya xaatigeyga waa qadan qadan waa qof qaaliya qalbi wanaagsan xumihii isaga ugu kala soocan yihiin marka waxaan ku leeyahay qadanay aad baan walaal kuu salaamayaa wasiir maaha waana la bedelayaa abshir ku dhaha waa la bedelayaa dadkii xumaanta ku dhex walaaqmay ee damiirkoodu siiyey inuu qofkaas sig aheen caafimaadka qabin uu la walaaqdaan wax aniga horta shoog bay igu noqotay qofkan degta wax loogu sheegayay qaad markii horeba inaanu normaal ahaynaba waan fahamsanaa dee si dhiibliya waxaan u dhex galay markaa noloshiisii qoysii reerihiibaan dib ugu noqday arrimihiisii oo dhan markaa backgroundka kolle qofka backgroundkiisa lama waayo markaa waxaan leeyahay magacii aabaha umaa turan kii reer ahaanna umaa turan kii shaqsigaagana umaa turin waxaa tahay qof low kalaasa qofka wasiir ma odhan karo xitaa waxaa tahay kii magacii hooyadii u bixiyeen ka faanay aniga nasra aabaha iyo hooyadii ii bixiyeen alxamdulilah mana iloobi karo waanan ku faanaa magacay markaa magacaagii magaca waxaad u aragtaa halkaaba ka qiibe ninka magacii hooyadii u bixisay iska bedelay magac kale la baxay horta qof jiraba maaha una ninkaa cidii wax u aragtaa wallaahi billaahi aba reer moodayadaaba gardaran aad baan idiin salaamayaa waan idinka raali gelinayaa xitaa maanta de anoo kacsamaa soo yaro tuuba aad baan